وكلا ماني ايرون كدي ضرور عريسه يي عمله روبيسن جيلال دبا بار ديرتيو دنيا سو ويداي دولت نمان نلكيديان لمعيو شعبنا روريسن فوضى اي فتقل اللي يفدني ادمي كلا فيغي جايل بارك تابتو بييه بدر بكو ديدا نعيب جاكد وينو جرعيو جين كد هوغانايا سيدا على قف يا دوق دد كو دورتا مدخدودا جيره اي قلو اي نما قيلو ربا جوغي ها اي وربدي لما ربيو هدل تناغاه في مغالكو وا انو فهما باق فرها الدنيا دان حد يرو دكيو اقلقو والي مدح ويلن لما وا ربا روحي هلياي اني غنا مديدين حدان دانو يساتينه ملعيس كي ابرونا حدان بنت له رينه مدحو تدقبا ولا كستا لا ما ليستاي جبر ورا ابو تاغ نقطيا ديرن او فلانه دمنا اي ما اركتين حدي دوبك لي خيره تليفونك وا لي قلام علفتي سي عبد الله يا ابو انغور يا كحدان كلامانا اني اي عديان محل لوو كاري واي قرح جوق مي اي قبان قربها هادي كورمال عكتي او كان يال اتاي لو شيغي يا سوالح كاستو ان قراغي يا قرعوده هفجعنا هذا كان وافاشيون قبي او جويلو او اوريو ادجي دي بيداي فداسهدا ورتي ما وادلاشي وحا سكتكتي اسمقيق اسو حارس اسلويني اسكلجين اسكلفوجين اي اسكلتور عبد كوزو صاحيبه كو قادانو انغو وحان دهي لهاي حدي لا اسكو ايداي لهاي فيل لا سو دافاي اما روح دمبي لا حلسله لا ممنوعايو سومالي لما هلي لهين جاغا ودوداهي nin hantiisa moogno jiraawa barku mataale sidee baan u maaray karnaa shaqada nootaala samsay waxa tahay gabar wax garabe hadii ragu gaalintoodi galeen xilkaadiga ma ku dhiibnaa warshee la raw arintaa sumaxu ma ma lagu la qabaahe waraanaal ninku ku dhiibtay tala bilaama jiidnaa dambayta dheega jiray warmadayo sidaa jeegtay doorashadan ajoylo ooyo oriyo etsay dhiibadii maraysaahe waxaan dhila odayn aan lagu la wadin waqtigaaga yeelo warna ma yahay dumanayaal baatiin warna iska ma haysana waxa la yiri dhulka kuma istaago xidid kuma dhaxyeeshee dhilowyahanku waa geed ka dhakoola geed kale aryaab gaboso sida faisal cali waraabe ay guubaabaha nooga dhidina odayn aan lagu la wadin waqtigaaga yeey lumin warna ma yahay ma wariga ma haysana iyagoo indhaha soo cirtoon cid aqoonaynin argagixisadii baan ka baqayna i doortaane odayn aan lagu la wadin waqtigaaga yeey lumin warmaa waxa kala la yiri aqliga dafra ruuxa daw ka dabal yahay dadkiisa waxa lagu dira dagaladiisii damanahan wax garan ee war moogya dib u hay maheshiin waydeen abdukuus oo saas wax ku heli mayside odayn aan lagu la wadin waqtigaaga yeey lumin war waxaan dhilaa doorashadan la soo doortay yaabka lagu doortay ergaduna afkii duubatay daa soo xiratay waxan dooran maayaan allah ye kasi darine arya sheelarow inta kala horay u qoosteen adiguna bariga ma dayraad ka wada abdullah odayn aan lagu la wadin waqtigaaga yey dumin war bilaash aan ala alaasana ojoylo oriyo aman dheere odey konfer galbeedna oo aad ma ka weerne odayn aan lidin la wadin waqtigiina yey lumin ruuxani di waydiyay garta laba dhexta la garsoorayaashii gudidi hal dhinac tahay xaq miyey gudoonshaan arya gabooso cadaalad mudici loo dhiibay walaan khayr laga sugeeyin odayn aan lagu la wadin gabooso waqtigaaga yeey lumin war sultan gabooso general abdalla wuxuu yiri boqor buur madow ayaantan waxa loo xagxaganayo waa siyaasada hal erey oo qalada ma sheegin hawsha uu wado dad ka soo horjeeda oo siyaasiin aan buunbuuninaya abdalla fadwo odi widay war ma haysiin hadii ekraan hooyadeed qaali guuday inay jirtaa cadaaladan rabaa hadda sakiriya iyo sawdo hooyadood waxay tiri cadaaladku iga horeeya way aan nasugi maayo ee ilaahay caruurteeda xaq darada lagu dilay sabar iyo iimaan heega siiyo marka halkaas waxa iga soo baxay ummada Soomaaliyeed inay cadaalad ka qoosatay war kala maanay madaxda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa ummada haday qoos istaagto intay qaraxday furka tuurata waxaan la filayna way ka yimaadaan marka inta xaalku dhawdhow yahay wax faraha ku jiraan sida wax laga bedelo allowga boosatali ho laga allow warnimay ho warmoogaatiin wax sanad dhigiin uma maqlaane sawda iyo sakiriya askartii dishay gacanta lagu soo dhigay taliyaha xooga dalka general odowana wuxuu yiri askartaasi waxaan ku wareejinay maxkamadda ciidamada laba xidig lamaad abdirahmaan oo sawda iyo sakiriya ka dambeeyayna
dhaleyna ragii dhaleey gacanta lagu hayaa ha la yiri marka hadii cadaalad hore la waayay hadda la heli doonaa isuga war dhaleelka dambarka lagu weeydeeyay xasaanad malahan miya war war ma haysiina dhaleeyradii bacash leeyda ayaguna waa dhibayeen umadiina waa ku dhiban tahay laakiin waxa la yaab leh askarta oo jidku markuu ciriiri noqdo rasaas ku furta bacash leeydina waxay dhahayn abdi bilaa baawurka leeyra iyo waxa saarana noogu daran ayaana ka tashina miiraadin bacash leeydu horta baawurkan abdi bilaa leeyraadu dadka kuwa uu xishoorka daramiyay loo xulay inay ku shaqeeyaan abdi baalu horta mas abdi bilu madayo aanu kuma fahmine baawurta dawladda waxa loo bixiyay baa leeyri iga hariyay iga hor wareeg bacash leeyduna labadaas ay u dhaxeeyaan aryaanaha tan hore u barateen yashib naga dhaadin ka heer iyo ka hor wareeg hadii la keenay walaak ka heer iyo ka hor wareeg hadii la keenay walaak war bacash leeyda dadka raaca waxaa tala siiyay beel daajo galaal war khabiir dhinaca bacashka miyuu ahaa war waayeelka uu la taliyay warkiisa wuxuu ku bilaabay waxaad raacdaa bacash uu wado darawal daadiisu meel dhexaa tahay 25 sano iyo wixii ka badan ha raacin bacash muusig ka daaran yahay sababtoo ah waxaa dhici karta ninka wada inuu maqli waayo amarada ciidanku siinayaan sidaasna risaas loogu furo haddii bacash aad saaran tahay darawalka uu si xowli ah u wado uu sheeg inuu tartiibiyo haddii uu ka diidana ka deg haddii bacashta aad saaran tahay darawalka wada iyo askari murmaan intaan afku xumaanin ka deg sababtoo ah carada askariga xabadaa ku xigi karta haddii bacashta aad saaran tahay ay gasho meel mashquul badan ka deg oo mid kale ka qabso haddii bacashka aad saaran tahay uu kula aado wada aan ahayn midii aad taqaanay ka deg hana ku qancin inuu kaa dhaadhiciyo inuu kala yaqaano magaalada marka gundhiga hadalku waa taxadar dadka bacashta wada ilaan xilkas ma wada ahe warwar ma haysaane midowgii musharciinta shiraa u furmaa la yidhaahay dowlad ku dhisayaan wargolo qaran oo dalka doorasho gaarsiiyaan dhisaynaa bay dhaheene xad u nabaysaa odayaash wargaboosow adiguba dulmiyad xuqiqa oo looma doorane codayn aan lagu laawadin waqtigaaga yeelumin wareedaa laydinma warrami kara waxay kaloo dhaheen musharaciintu ciidankii badbaado qaran oo aan beledka ka saarnay inaan dib ugu soo celinaa ka mid a arrimaha aan ka wada hadlayno maadaama xaaladdu xumaato harkii lays boobayo oo haddama waxay golaha u dhisanayaan inay doorashada barbarkooda ka boobaan barbarkii ka baxdaa waa bakeela galeen miyaad maqli jirin codayn aan lagu laawadin waqtigaaga yeelumin warrimaanuguna waxaan leeyahay hadday cirib jeelin dhaafto waxaad inay jabtaahe adoo socodkii ka caaga ninkii orod kugu canaantay waxaan garan waayay caynkow cadaaladda uga badbaaday calaama su'aalka saaran shamso ay golaha ay dhisayaan midowga musharaxiinta ee badbaadada qaranka haweenka qoondadooda war uu dari doonaa heesug wardilalku way badan yihiin allahana badbaadiye magaalada beled weyne oo ah shabaab madaafiic ku garaacay qoys dhan baa maskax ku habsaday baa la yidhi saddex wiil waa dhinteen labana waa dhaawac baa la yidhi magaalada laascaanoodna ciidamo rasaas ay rideen laba wiil baa ku dhintay baa la yidhi oo gaari saarnaa ceebta muqdishona wiil maydoo jirdil ka muuqdo oo baddu soo tuftaa lagu arkay baa la yidhi kolka dadkaani difaac iyo daryeel midna ma hayaane ilaahay ummaddiisa ha u gargaaro aryaadnaha ummaddan ilaahay abuurtay ha u maqane samiday cabdulle waxa uu yidhi ow qof walba wixii ou qabta khamuuska loogu sii qoraa qof walba wixii ou qabta khamuuska loogu sii qoraa abdulle waan weliba dheegi jiray geel waa dhicis gacan walbana waxay geysata bay leedahay warmada iyo aniguna sharifka cabdulle waxaan ku xasuustay qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa warwar ma haysiine big brother abiy axmed xaaji cali iyo intinehe waa guulaystay tblft adisaa qabsayna dhahaysayna maqalla gacanta looga dhigi rabaa iyo intinehe yeheyo etoobiya gabamaante mingiste iyo tigreeya hijalo allo arwaala gacan gala goormaa geedkii kala maadna amxaaradu qabsatay tblf yalam aryaadhaha anigu oromaya tigreeya amxaare kale ma jecliye heeska yalam layso tblf waa haatliqa hayehe hadda liiqanto qoryaada war ma haysaane dalkeennii iyo dadkeennii col iyo abaar baa qaybsaday umbadaha fakraana waxay leeyihiin qaab ahaan abaarahan markii la fiiriyo dadkaa sabab u ah maxaa yeele waxaa la ogaaday meeshii dhirta laga xaalu
buufiyo roobku inuu soo ku diin war abaartii masiibooyinka dhacay ee naga gacmeena ku keensanay haqii baad ka wada gaabiseen gudashadiisii kefkan sameeyna batiye godobeheeniye gubtadu inay galabsi tahay saw la garan maayo war gaboosow waa sidaad u sheegtay dhulka geeska laga jaro dhul badan laga gubo soo dabayl dhacaysiyo dhamaadii abaareed kuma soo dhacayso nabaad guurku kama dhalan aryaanaha heestaaline guhiya deerba waa geefno waxaan guumaadnay geedihii guhiya deerba waa geefno waxaan guumaadnay geedihii war ummadu haday dhiseeda shirato dhul banaanay ku soo hirtaahe dadka maxaa u diiday inay gaaska shaytaan warnimayaan waxaan la yaabanahay dadka raba inay xoolo dhaqdaan dhirtiina jarayo gubayo dhulkii xaalufiyey war abaarta allah naga bixiyo laakiin aqli xumadeena uu sababahe dhirta waxaa arlada looga dhigay quruux iyo dhaaraane waana dheefta noolkan dhaqniyo udub ma dhaafaane cimiladana uu dheelitira aad u dhumuc weyne waxay iyadu dhaantiyo adoo dhuxul ka doonaya masaar kula dhaqaaq waa dhib iyo dhohli saa'idahe dhammaadkeedu dhungooyo iyo dhimasho weeyaane haddii aan la dhowrin ee bulsho ilaaha laga qaado dhacmo iyo daruur iyo cirkaaniba ka horeyne abaarahana taasaa dhashiyo dhamacda jiilaale dhaxan baa timaadiyo qabow dhuuxa kaa gala e dhulkeeniyo dhaqaalaha si aan dhaawac ugu diidno waa inaan ku wada dhiirano dhimir shaqeeyaaye qof walbow ka dhigo gaas qoryaha kaaga dhaxal rooni war ummadda soomaaliyeedana waxaan dhihi lahaa haddii la gooyo geedka weyn garaad lahaa uu cirkaa gure taladaadu way fiican tahay maanta wixii ka dambeeya gaaska aan isticmaalno dhuxul haysku gadan war waxaa la yidhi dhul araday abaaraha ka dhaca oon dhirba lahayn daruurtaana dhaaftaa la yidhi dhoodigii maran hogoshii daruurtaana waa dhinac maraysa war dhirta la jaraya dhiigga xaqdarada lagu daadinayo labaduba sabab bay u yihiin abaaraha dhacaaya war horta waartii soomaaliya nabaadguurkii ka mid tahay ee goormay u dambaysay war dad ayagu isla noolaan waaye sidaabaa dabjoog iyo duurjoog ula noolaataa aryaanaha anigu warkiyool kooban waxaan dhihi lahay dadkeenna abaarta dalkeenna abaarta daruura ku hoora allow ugu doori dalkeenna abaarta daruura ku hoora allow ugu doori.